waxaa ii muuqataa in madaxweynuhu warqad soo diray. Dabcan hadda xukuumaddii waakii ayaan dhaweyd iska beriday madaxweynuhu, xukuumad cusub, ra-iisul wasaaruhu magacaabay, weli xukuumad lama dhisin. Ama ra-iisul wasaarihiisaasba hanoo soo diro ama isaguba hanoo yimaadeen. Sababtii loo qaban waayo doorasho qof iyo cod ah baarlamaanka in loo sheego oo laga qanciyo xaq u lahaa baan islayn. Waxaa tahay mudane guddoomiye sida xildhibaan Khadiija ay halkan ka sheegtay muddo sanad ka hore. Xildhibaan Khadiija waxay sheegtay inaan doorasho qof iyo cod uu waddanka ka dhici karin. Hadda oo maanta madaxweynaha ay ku qoran tahay duruuftaas darteed, waraaqadu waxay na soo aaday 24 Sebtembar 2020. Maamaha Soomaaliyeed waxay tiraahdaa tawxiid beerrey waa tabarwaa. Waraaqada madaxweynaha ee maanta na soo aaday, dabcan xoogaa waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu gartay inuu dalka iyo dadka isku hayo. Madaxweynuhu wuxuu gartay 4 sano lasoo dhaafay 3 sano wixii loo sheegayo ah waddankani doorasho qof iyo cod kama dhici karto uu inkirayey buu gartay. Laakiin garashadaas waxaa ku keenay in naloo keenaan jeclaanla. Mudane guddoomiye, heshiiskan heshiiskii ka horreeyey ee doorasho dadban lagu aado waxaa joogay guddoomiye Jawaari. Waxaa la soo gudbiyey July 2015. Waxaa baarlamaanka keenay ra-iisul wasaarihii waqtigaas joogay mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taasi waxay fududayn lahayd mudane guddoomiye dalka isla xisaabtan aan ku joognay baarlamaankan tabartiisu sii yaraanayso oo maalmaha yar u hareen isla xisaabtankii ugu dambeeyay inuu isku dayo oo xoogaa yaroo annagoo kiridhin haysana aan dadki ku laabano niraa wallaahi sababti waa nala ka soo qanciyay. Intaas marka aan leeyahay macnaheeda maahan inaan heshiiska aan diidanahay. Haddaba taasay sidaasoo ay tahay mudane guddoomiye, waxaan ku jiraa dadka qabay oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisii iyo publicly mar horena u sheegi jiray inaan dalkani doorasho qof iyo cod u diyaarsanayn. 2015 anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah yaan Maarso ka sheegay telefishinka qaranka iyadoo la aysa inaan dalka doorasho qof dhicinin. Sababtan u sheegay hal sabab oo muhiim aan berigaas isticmaalay waxay ahayd xataa guddiga doorashada qaranka inuusan dhisnayn. Guddiga doorashada qaranka waxaa la dhisay July 2015. Mudane guddoomiye, pressure-ka nooga yimaada international community-ga hadday madaxdeena hoggaamiso waxaan ku dhacaynaa godkii waqti aad iyo aad u kooban inaan godkii ku dhacno. 2015 Maarso iyo doorashada markii la qabtay 2 sano u dhaxaysay, maanta 3 bilood baa ka dhiman xilligii baarlamaankan doorasho uu aadi lahaa in 24 Sebtembar uu madaxweynuhu warqad noo soo diro uu yiraahdo doorasho ma dhici karte, doorasho dadbanaa la aadayaa. Aad iyo aad bay ayaan darro dalka ugu tahay. Runtii asaga 4-tiisii sanana ayaan darro ugu sii tahay. Haddaba mudane guddoomiye, qodob ka mid a qodobada oo qodobka 3aad ah oo ah xilhaynta dastuuriga ah ee dowladda, qodobkaas oo dhahaya sidaan u qoran, si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, baarlamaanka 10-aad oo awooddiisa dastuuriga ah u dhammaystiran tahay ayaa xilka sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada lasoo doortay baarlamaanka cusub ee 11-aad si waafaqsan qodobka 6-aad ee dastuurka. Mudane guddoomiye, faqradaas xoogaa yaroo waxaa ka muuqata ah inaan weli aanan sabrin oo heshiiska aan meel yar oo lifaaq hoo yaro extension ama 4 maalmood aad wax keesaan xildhibaanadaa sheegtay geeri gobaad aan iska dhimanno aan aqbalno niraado waa aqbalna bahalkan doorashada madaxweynaha waxaa laga rabaa xildhibaankii 1aad ee lasoo doortay waa joogaa, waa senator Abshir Bukhari guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, waxaa la doortay 15-kii Oktoobar. Marka aan niraahdo bahashaas iska qurxino oon geeri gobaad ka xirno niraahda 15-kii Oktoobar dalka waxaa laga rabaa senator inuu ka soo baxo. Dabcan heshiiskan waxaa lagu qoray 1-da November, hadii laga waayana 1-da December waa in la. Sababtuna waxay tahay jidka doorasho dadban horaa.
masjid falan meeshii 4 sano waxa la soo kordhiyay 100 qof oo ayadu ruuxdaan u maleeynaa in laga daba iman doono 101 loo dhamaan doono mudane gudoomiye aad iyo aad baad u mahadsantiin xildhibaanada sharafta leh waxaan oon isleeyahay intii soo noqotana Allah soo aruuriyo intii ka soo bixi weeyay dowlad goboleedada culayskana saahiba jiraan ahaan doona guuleysta aad iyo aad baad u mahadsantiin heshiiska in la aqbalana waa ogola aad baad u mahadsantiin أحمد معه وحائم وقتا إن ملحوينه ورقات صوت ديري دبعا هذا حكومة دي واكي أيان دوي تسكبر دي ملحوينه حكومة دي حسوبه ملح رئيس وزاره ومقعه ولي حكومة الله مرد السن أما الرئيس وزاري هي ساس بهرنو صوت ديرو أما أساقو بهرنو يمالي سببتي لو قبن ويا دورة شقف إيا عطا بارلمان كإلو شاقو قولaga قنعيو حق لها بانسلين مدار قدومي سيدة حلبان خديجة هل كان كشكت مدى السنة كهرة حلبان خديجة وحي شكتين عن دورة شغف يعوضه ودنك كدعيك حد او مانت الحوينة اي كو قرنت هاي دروف تاس درتيد وراقضو حي نسوء افري لباتن كي سبتمبر لباكوني اللباتن ما ماسو ماليو الحيس رادا توحيد بري واتبروه waraaqada madaxweynaha ee maanta la soo aaday dabcan hoggaa waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu gartay inuu dalka iyo dadka isku haayo madaxweynuhu wuxuu gartay 4 sano la soo dhaafay 3 sano wixii loo sheegayo ah wadankani doorasho qof iyo cod kama dhici karto oo inkirayay buu gartay laakiin garashadaas waxa ku keenay in loo keenan jaclaan mudane gudoomiye heshiiskan heshiiski korreeyay ee doorasho dadba lagu aado waxaa joogay gudoomiye jawaari waxaa la soo gudbiyay July 2020 waxaa baarlamaanka keenay raisii waqtigaas joogay mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke taasi waxay fududayn lahayd mudane gudoomiye dalka isla xisaabtan aan ku joognay baarlamaankan tabartiisu si yaraanayso oo maalmaha yar u hareen isla xisaabtan ugu dambeeyay inuu isku dayo oo xoogaa yaro anagoo credit haysana aan dadku ku laabano niraa walaahi sababti waa nala ka soo qanciyay intaas marka aan leeyahay macneeda ma ahan inaa heshiiska aan diidanahay hadaba taas sidaas oo ay tahay mudane gudoomiye waxaan ku jiraa dadka qabay oo madaxweynaha iyo xukuumadiisi iyo publicly mar hore u sheegi jiray inaan dalkani doorasho qof iyo cod u diyaarsanayn 2015kii anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah yaan marso ka sheegay telefishinka qaranka ayadoo la aysa inaan dalka doorashay qof dhicinin sababtan u sheegay hal sabab oo muhiim aan barigaas isticmaalo waxay ahayd xataa guddiga doorashada qaranka inuu sa dhisnayn guddiga doorashada qaranka waxaa la dhisay July 2015 mudane gudoomiye pressure-iska nooga yimaada international community-ga hadday madaxdeena hoggaamiso waxaan ku dhacaynaa godki waqti aad iyo aad u kooban inaan godki ku dhacno 2015 marso iyo doorashada markii la qabtay 2 sano u dhaxeysay maanta 3 bilood baa ka dhiman xilligii baarlamaanka doorasho uu aadi lahaa in 24ka September uu madaxweynuhu warqad noo soo diro oo yiraahdo doorasho ma dhici karto doorasho dadbana la aadayaa aad iyo aad bay ayaan darro dalka ugu tahay runtii asaga 4 sano ayaan darro ugu sii tahay hadaba mudane gudoomiye qodob ka mid ah qodobada oo qodobka 3-aad ah oo ah xilhaynta dastuuriga ah ee dawladda qodobkaas oo dhahaya sidaan u qoran si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay'adaha dastuuriga ah ee dawladda federaalka baarlamaanka 10-aad oo awooddiisa dastuuriga ah u dhammaystiran tahay ayaa xilka sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada lasoo doortay baarlamaanka cusub ee 11-aad si waafaqsan qodobka 6-aad ee dastuurka mudane gudoomiye faqradaas xoogaa yaro waxaa ka muuqata ah inaan weli aanan sabrin oo heshiiska aan meel yar oo lifaaq ho yaro extension ama 4 maalmood aad wax keesaan xildhibaanada sheegtay geeri goobaad aan iska dhimanno aan aqbalno nilaadu waa aqbalnay bahalkan doorashada madaxweynaha waxaa laga rabaa xildhibaankii 1-aad ee lasoo doortay waa joogaa waa senator Abshir Bukhari gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare waxaa la doortay 15-kii Oktoobar marka aan niraahdo baahsaas iska qurxino
ungeeru gobaad ka xirno ilaalisa october dalka waxaa laga rabaa hel sanadkan badin uu ka soo baxay dabcan heshiiska waxaa lagu qoray kooda november si laga waayayna kooda december waa in la sababtuna waxay tahay jidka doorasho dadban hore jid falan meeshii afartii sano waxaa la soo kordhiyey konton qof oo ayadu ruuxeed aan u malaynaya in laga daba imaan doono konton iyo kow loo dhammaan doono mudane guddoomiye aad iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh waxaana oon isleeyahay intii soo noqotana allah soo aruuriyo intii ka soo bixi weyday dowlad goboleedyada culayskana saaxiibo jiraan ahaan doonaa guulaysta aad iyo aad baa u mahadsantihiin heshiiska in la aqbalana waa ogolaha aad baa u mahadsantihiin axmed maxamed